gurigan ay maanta la wareegeen maamulka degmada Buuran ayaa waxaa deganaa 30 sano u dambeeyay laba qoys oo ka mid ah bulshada degmada Buuran. Gurigan ayaa ahaa gurigii degmada ee ay dhistay dowladdii dhexe ee dalka. Maamul Khadra Maxamed Cali oo furayaasha gurigan ku wareejisay duqa degmada Buuran Axmed Maxamed Timir ayaa sheegtay in gurigan ay ku soo dhaafeen waqtiyo adag, ayna ku soo ilmo korsadeen, waqti xaadirkana ay go'aansadeen in ay bannaayaan gurigan maadaama dowladdu u soo baahatay si bulshada loogu adeego. Ha yeeshee, waxaa Maamul Khadra ay dowladda ka codsatay inaan la ilaawin qoysaska gurigan banneeyay maanta maadaama ay yihiin qoysas danyara. Waxaanu nahay anagu dadkii ka soo barakacay baadiyaha ka soo barakacay baanu 30 sano baanu guryaha ku jiray 30 sano, dee dadkii ku dhashay oo aanu ku dhalay 30 jireen ha jireen alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxa weeye caruurtuna waxbay noogu baratay, dad xaasa baanu ahayn, waxbay ku baaren, heer baa lagu gaadhay. Ilaahay baa mahadda iskale, haddana guryihii waa loo soo baahday. Haddii guryihii dowladdii u soo baahato, tiri guryaha naloo ka baxo, anagu waa ka baxnay, waana dhisnay oo waa dayactirnay, oo intaa oo dhan ma jireen, marba meeshay ka jabtay baanu ka toosinayn. Waa dhisnay, dhismaa naga galay, suuliyaanu ka qodanay. Dee waxaanu baysnari waa waxa iska leedihiin oo dowladdii siyaad bare ka dhisnay. Hadeerse waxba maaha, dowladdii wax weeye waanu wareejinay guriga, waa sida aan wareejiyay. Hadeeray waxay tahay anagu guryihii waa bannaynay, waana ka baxnay, laakiin hanti ma lihin, xoola ma haysano, ilaahay baa wax laga sugaa. Laakiin hadda waxaanu jecel lahay dee inala ka warhayo. Anagu guryihii baanu dowladda ka codsanaynaa, guryihii waa bannaynay, furihiina waa dhiibay, furihiina waa dhiibnay. Sidaa daraaddeed aan idin salaamaya, waxaanse rabnaa in nala ka warhayo oo dowladdu na ogaato. Yaa hanti uma bixin, guryaanu leenahay ma tegeyn, guryo kira ah aanu bixinno. Duqa degmada Buuran Axmed Maxamed Timir ayaa uga mahad celiyay qoysaska deganaa gurigan ee maanta furayaasha uu kala wareegay. Waxaana sidoo kale guddoomiye Timir uu tilmaamay in aanay ka maamul ahaan ilaawi doonin qoysaskan gacanta ku soo hayay gurigan dhaqaalaynayana 30 sano. Marki hore Ilaahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa hooyo ka mid a hooyooyinkii guriga ku jiray degmada oo se ka soo sheekaysay taariikh dheer ku jirtay oo galabta furihii igu wareejisay. Aad baan uga mahad celinayaa runtii, iyada iyo inta kale ee kula jirtay ee bannaysay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka kale ee ku jira guryaha dowladda inay ku daydaan hooyooyinkaas ku jiray guriga degmada oo galabta saa arkeysaan banneeyey oo furihiisii nagu wareejiyey. Waxaan rabnaa inay saas oo kaleeto haddii Ilaahay yiraahdo, si bilaa shuruuda ixtiraam iyo sharafi ku jirta u wareejiyaan iyaguna meel kasta oo maxaan ku irahdaayay dowladdii lahayd. Waa loo wada baahan yahay, maxaan ku irahdaayay waxa bulshada rabaa in loogu adeego. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshada reer Barameed, waxaan ka codsanaynaa guryaha inay banneeyaan. Amaamiir badan baa ka soo baxday, in badan baanu ugu celcelinay dadkaas inay guryaha banneeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Maamul Khadra Maxamed Cali oo runtii igala joogta hadda galabta hooyooyinkii banneeyey guriga degmada oo maaragtay si sharaf leh iyo xushmad leh noogu wareejiyay furihiisii. Waa u mahad celinaynaa runtii inay noqdaan runtii dadkii u horreeyay ee banneeyaan guryaha dowladda banneeya inay noqdaan. Runtii waa ku faraxsannahay, iyagana waa ku bogaadinaynaa. Inta kalena insha allah waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin maaragtay qof kasta oo wax garanayaahi runtii inuu ku daydo ay muhiim tahay. Waa ku mahad celinaynaa oo insha allah haddii Ilaahay yiraahdo, insha allah annaga iyo mas-uuliyiinta kale toona waxaa tihiin mar walba dadka xilku naga saaran yahay idinma dayici doono. Wixii karaanka iyagana insha allah haddii Ilaahay mar walba qaadan doonaa iyo wixii aan idinku kordhi karo. Xasan Cismaan Aadan, Xasan Dhagayre TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Buuran.